بسم الله الرحمن الرحيم وعن أو ونكسن صاحب يا ميل البؤدوني كي جوجتان كرسو دغوادا ورك دونيدا iyo si gaar ah warbixintan waxaan ku eegaynaa in ka badan 7 sano oo dalalka Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ay ahaayeen far iyo faraanta hadda xaalku sidii hore ma aha waxaana moodaa in daraar cad lagu kala tegayo fagaaraha siyaasadda caalamka saaxiibadii hore ayaa hadda sun isu walaaqaya Washington ayaa carar lama filaan kala dul dhacday boqortooyada muddaba ay gardaadinaysay ay ka talinayaan amaba ay majraha u hayaan reer Aal Sacuud oo yahay gudoomiyaha guddiga haddaba iyada oo ay jiraan ismaan dhaafiyo weyn oo u dhaxeeya dalalka Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka ayaa warar hor leysa soo taraya oo ku saabsan xiriirka mugdiga ku sii dhacaya ee Riyadh iyo Washington iyadoo tani ay imaanayso ka gadal markii xukuumadda Riyadh waa boqortooyada Sacuudi Carabiga ay u weecatay dhinaca iyo xukuumadda Moscow iyadoo halkaana Washington ay dagaal adag kula jirto Moscow si ay uga qoomameyso weerarkii ay ku qaaday xukuumadda Kiev bila ka hor madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo gaaray Sacuudi Carabiya ayaa si xun loo bahdilay iyadoo soo dhaweyntiisa loo diray gudoomiyaha gobolka Maka taasoo dhifi naadir ah amaba aanay dhicin taariikhda labada dal marka ay hogaamiyaashooda isbooqanayaan Biden oo arintaasi si weyn uga carooday ayaa yeeshay banaanka uusan keensan maadaama uu kala ilaalinayo in carada boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si xoogan ugu biiriso safka xukuumadda Moscow hayesha waxa hubanti ah in madaxweyne Joe Biden markii diyaaradda uu ka soo degay wafdigii Mohammed bin Salman hayesha waxa cadda in soo dhaweyntaasi uu si weyn uga carooday madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden carada labada dal ayaa inta badan waxay salka ku haysaa ka gadaal markii boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo isu taagay Imaaraadka Carabta ay diideen in shidaalka ay sare u qaadaan oo ay shidaal badan soo saaraan maadaama xukuumadda Moscow ay dunidu cadaadiska ku sii xoojinayso waxaana ay Mareykanku si weyn uga fikireen in dalalka khaliijka ay buuxiyaan kaalinta culayska laga saaray ee xukuumadda Moscow hayesha tan iyo wixii markaas ka dambeeyay waxa soo baxay ismaandhaaf labada dal u dhaxeeya iyo sidoo kale in dawladda dalka Mareykanka Sacuudiga ay gambar dhow ugu fadhido laakiin hadda warku ugu xasaasiyada badan waxa uu yahay in aqalka sanadka Mareykanka uu warar ku qaaday xukuumadda boqortooyada Sacuudi Carabiya gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha sanadka Mareykanka ninka la yiraahdo Robert ayaa isniintii waxa uu ku baaqay in la xakiyo dhammaan wixii iskaashi ah oo lala lahaa boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaana uu ku andacoray gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Mareykanka in Sacuudi Carabiya ay naaxinayso xukuumadda Moscow Mr. Robert oo si xoogan markaas ay uga muuqatay carag kalena ayaa waxa uu sheegay in dawladda dalka Mareykanka ay tahay in haatan ay ka fiirsato xiriirka sokeeye iyo hubka halista ah ee boqortooyada lagu iibinayo kuwaas oo Robert uu sheegay in ay yihiin kuwa gebi ahaanba khilaafsan qaanuunka caalamka Mr. Robert ayaa Mareykanka ugu tilmaamay xukuumadda boqortooyada Sacuudi Carabiya dilka Mareykanka dharka hoostiisa ugu jira waxaana uu yiri hubka iyo dhammaanba wada xaajoodiyada dhinaca ganacsiga iyo heshiisyadii hore loola gaaray boqortooyada Sacuudi Carabiya dhammaantoodba waa in la hakiyaa ayuu yiri Robert isagoo si weyn uga carooday habdhaqanka wanaagsan ee xukuumadda Moscow iyo Riyadh ka dhaxaya waxay korinayaan cadowgeena marna looma dul qaadan karo waana suurtagal in haddii dalka Mareykanka uu ka fiirsan waayo cadowgu uu barbaarinaya ay taasi dhibaato keeni karto ayuu yiri Mr. Robert oo ay carag ka muuqatay in ka badan 7 sano oo saaxiibtino dhow iyo is-indhatirka dhibaatooyinka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka sameeynaysay dalka Yemen iyo dalal kale oo caalamka ku yaala ayaa haatan isa soo taraya wajiga boqortooyada kan xukuumadda Washington ayaad moodaa haatan in labada xukuumadoodba ay dhabarkiisu jeedinayaan gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha sanadka Mareykanka Mr. Robert ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga dimuqraadiga ee haatan talada dalka Mareykanka haya waxaana uu wacd ku maray in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka qoomamay doonto buu yiri naaxinta cadowga Mareykanka
waxaana ninkan laga soo doortaa gobolka la yidhaahdo New Jersey ee ku yaala dalka Mareykanka. inkastoo uu ka tirsan yahay xisbiga dimuqraadiga ee haatan dalka Mareykanka maamulaya, haddana waxaa durbaba soo baxaya in Sacuudi Carabi qudheeda ay go'aan hoos ka gaadhay iyada oo xukuumadda Moscow xulafo muhiim ah la noqotay. dhawaantan mar qura ayay warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa bariga dhexe waxay baahiyeen in Mohammed bin Salman iyo Mohammed bin Zayed oo labadooduba kala maamula Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si toos ah telefoonka ugu dhageysteen hogaamiyaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee fadeexad awgeed shaqada looga casilay. waxaan u jeedaa Boris Johnson waa dalka Ingiriiska ayaa mar qura warbaahinta ku baraarugtay. inkastoo xafiisyada warfaafinta ee labada dal aanay si toos ah ugu jawaabin, haddana foolkaano siyaasadeed iyo fadeexado ayaa qaraxaya. lama oga tallaabada dhabta ah ee dowladda Mareykanka ay ka qaadi doonto Mohammed bin Salman iyo Mohammed bin Zayed. waxaa muuqanaya in haatan dalalka khaliijka intooda badan ay u weecinayaan dhinaca iyo xukuumadda Moscow. Mohammed bin Salman ayaa doonaya in Mareykanku kaga argoosto ka gadaal dilkii uu geystay Allaha u naxariista suxuufigii reer Sacuudi Jamal Khashoggi, taasoo dowladda Mareykanka ay si weyn uga eedeysay Mohammed bin Salman inuu mas'uul ka ahaa. hogaamiyahan da'di ah oo in muddo ah jaanis iyo fursad ku gaadayay xukuumadda dalka Mareykanka ayaa haatan dhaantaynaya isagoo oo ku heesaya amaba qaaday heestii ahayd guuleed hurdow keebaa gardaran. Mareykanka ayaa haatan xaalku waxa uu ku yahay mid aan la saadaalayn karin. isbahaysiga Mareykanka uu abuuray ee Yuhuudda iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa hadda sii liicaya. isku soo wada duub oo Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa hadda u muuqda saaxiibo hore si weyn isu jeclaa, ha yeeshee haatan sun isu walaaqaya. tani waxay imaanaysaa iyadoo xukuumadda Moscow iyo dalalka khaliijka dhammaantoodba ay ku heshiyeen in ka badan 2 milyan oo fuusto shidaal ah oo markii hore la soo saari jiray hadda la baajiyo. waana mid ka mid ah gulihii ugu muhiimsanaa ee dhinaca diblomaasiyadda ee ay gaartay xukuumadda Moscow.